السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان إقيات يوتيوب وان السلامي عشر كان ما تحكوا سحب سيعين سيدا فيديو تجس أسوق جليد مركب أبن فيلم يو أبن فيديو جا كل كسي كتب أبن ده مركب فيديو كوسا جلا مش عبنا إمام رات كل كده مش عبنا إمام رات كل كده إنسرت فيديو تري كده فو كده مش عبنا تك إنسرت تجس ميري كده فو ميل قرال أي كوسا بحسه كده مش عبنا قرال وحكو قرن سا وح على وح جعشة كقرأ ku qoro meeshaas markaa waxa hartay youtube channel aan ku qorayna markaa youtube channel markaa ku qortid kalarkaad u yeel gaduud buluug cagaar farta yar macna waa gaabsan karta barbartista kalarkaad ka bedel karta ee maxaa edit ma you tag hadaa tid macna waa noon kaarta u doori karta ee maxaa xarfaha macna tii ku cajibisa ayaa u dooraneysa mid kaarta ka dooraneysa maxaa ku soo haray replace ka meesha alla meesha hartaa dhigi karta meesha alla meesha hartaa ka dhigisa hadaa aniga geeska ka dhigay in checking kana waxay leedahay farta kala furfuraysa hadaa tina kala biyaanisid hadaa tina youtube ka macna gees dhigti hoos dhigti dhex dhigti marka aniga hoos aan dhigtay inta badan hoos aan dhigana marka waxa sameeyaysa in wax kale kaaga ma baahno isla markaas nacna u jiidisa bis kana dhinacna hadan u jiidisa sida video ga ula socdo ugu harin sato video inta badan qof kale magaciisa youtube ka waxaas lagu qoraa marka aad tina ku biisa geeska gay yellowgaasna soo jiid labada gees waa inay labada jaalo ka jiraan kadibna ku kobaysa marka film ayuu dheh sender as dheh kadib save dheh waa inta sikali kaaga baya marka wax dhihi malaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.